بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نبدأ يستيل كسر وهذا مركلة يبرامج كني فنك يسوعانتا برامج كفنك يسوعانتا يستيل وحات طبعت كن وق مرتين كسر وقذن دونا أبوان محمود مع الأذن عليه أو كم إذا أبوان نذهر سمار الله وأبوان سوعان كل دوان أوليها كم غشير فريو هرجيسا وسوا كهلا يقبها كل دوان نرش ونبضن جست وضني يدا وجهرين محمود مع الأذن وحنش على هاي برهادين تين سوعانتي سجلين إنه سجود جو ورمو تاريخ ديسا. رنتي أنا وهرجيسان كل شيء وحنا صار كصابرتي دوكسية ده هرجيسا أكل دوين كن يسجل بقليه لحدنك هذا رنتي وحنا أدي أدبان إن دوكسية جه صوحها هرجيسا دوكسي قد حنا هرقيسوها كيسرنا هرقيسوها جامعة ومدة إلا فولانا ما كبرتي واح مكارفونا هانتي دمركي دمنا معلم بار نغضوه وقت دير بان معلم لمدة كل حجرايو وحنا هابروين وهالك عصماركتي هابر معلم بار ها آباهي وابا مبارقو آباهي يا أبيهي يا أووغي يا انتبا معلمين أي أحايانو هالك عصرسيلة داسي وحبرا صدخ marka intaas ka soo koobaya goor madax hal abuurka iyo suugaanta iyo xasku aragtay su'aal aad u qiimo badan weeyaan waxaan filayaa inay horreysay horto ugu soo jirtay oo xilligan yara aniga oo markaas ilaa shan jir waan jeclaa suugaanta iyo wixii ka weyn ayaan jeclaa marka waxa jiray waqtiga ciyaalku ciyaari jireen hadalla iyo suugaan aan isku dayo aan ku hal abuuray ba jiray oo marka caruurto ciyaarayaan aan samaysin jiray rasmiyan waxay ugu horeysay suugaan wax lagu tilmaamo waqtiga aan dugsiga dhexe aan dhiganayay aan waxaan maleynayaa maalin maalmaha kamida aniga oo dhiganaya fasalka todobaad ayaa waxa macallinkaygii suugaanta ayaa wuxuu yiri iyo isku daya inuu sameeyo suugaan ama kabay ardayda markaas wax ka jawaaba ayaa la wayo kadis bay nagu ahayd noomo dirin oo mu oran soo sameeya isla goobtu kadis nagu weydiiyey deetana midhihii ugu horreeyey hees markaa mala awaal ahayd oo jacayl oo kale u dhignayd ayaan sameeyey midhihii waxaan ka xasuusnaa in ahayd sida kayma baadka iyo manku baarka qariyo oo badiba laamuhu barbarada u fidayaan oo si ballaadho badi midhuhu qariyeen bariya galbeedkana way baarmaayo baad iga dhigantay kaamina bogsooni iyo barteebaad dhigay xilliyadaas ayay ahayd ayaa suugaanta igu horreysay wixii ka dambeeyey waxaan rasmiyan u bilaabay oo ay adigu afari aan turturo oo aan dadka maaragtay iyo kaftanka iyo mooyaane rasmiyan markii aynu soo galnay dalka laga xoreeyay taliskii macangeg ahaa ee siyaad barre taliskii laga horreeyay ee dalku dadku soo noqday ayaan dabeetana aniga oo maasaan halkan imanka inuugu jirta diiwaanka ayaan ka tiriyey oo idaacadda ka baxda rasmiyana maasadaasaa ugu horreysay barhada todobaadkan waxaan jeclahay in qaar ka mid a maansooyinkaaga barnaamijkan kusoo bandhigno oo laga yaabo dadweynuhu ba in qaarkood ay ka maqleen radio hargeysa balse muuqaal ahaan aanay isku keen arag in maansadaad jeceshahay inaad noo soo hormarsootma waa mahadsantay mubaarak waxaynu u horeysiin doonaa maansada qaaliga ah ee somalilan oo aan dalka ugu magacaabay intaanaynu taa u tegin ayaa waxaan jeclay tix yaroo gaaban oo mahadnaqa eebba ah ilaahay mahadnaqiisa aan ugu mahadnaqayo mubaarak oo qofku wuxuu isweydiin karaa ama uu odhan karaa waxa weeye in yaa mahadda kugu habboon leh dabeetana waxay noqonaysaa in uu qofku isweydiiyo mahadda kugu habboon ma waalidkaabaa kugu leh ma waxaa kugu leh allahuma salli calaa maxamedey saaxiibkaaga ma waxaa kugu leh qof samow fal kuu geystay ma waxaa kugu leh marka mahadda koobaad baan ku tilmaamayaa inuu ilaahay leeyahay subxaanahu watacaala oo ah jiritaankaaga kii ekaysiiyey cidla kaa keenay dad kaa dhigay ku soo koriyey caqliga ku yeelay awood fara badan oo aanad cidnaba ka heli karin
ku siiyay siyaasan markaa alle ugu mahadnaqayaa waxay ka bilaabantay mawlow adaan lagu mahadiyaa adaa malik xaq ah awoodii mug weyn mar la koobi karin macaagay toho dadna waa miskiin makhluuqaaguna dhammaan mawlow aday magantaadayiin markay dhabaqda ee xaaji muru gashee adduun waa mushkilad iyo meel xillee marka ay walaac midi roorta ee maayaduhu kacaan mawlow adaa lagu mahadsadaa mawlow adaa lagu magansadaa adigaa miciin maljeca loo noqday yeeshay magansi adag mawlow adaan mahad kuu naqnaa digrigii macaan galab mayracnaa subax muudsanaa habeenkuu mugdiya marinaa alleyl allaa muqadasow dhirta iyo muggeed mawjadaha badd iyo malaayiinka tiro inta biyo macaan muqorada ku jira inta magac u weyn dhulka muunadii cirka madaxa yaal ciiddan oo midhmidha inta biyo macaan muqorada ku jira meel kastaba arlada wax muuqdiya dhammaan waxaan muuqan karin makhluuqaagoo idil intay midhan yihiin muggoodaan rabbow kugu mahadiyee kugu muqadasee xamdan maalikii mulkigaaga adag mamlakadaada adag mulkigaaga culus waa maamulkaa meel qalloocda iyo kaan murug lahayn marinada cadligu ka soo maaxayaan mawjada raxmadi ka soo mirkacaan maayadaha risqiga aan madhan ahayn aan maroorsamayn nooluhu muggii ay maalayaan ka mabsuudayaan dheeftaa macaan macaagay tahoo yaa maaliki marag waxaan ka ahay mooyaan adee mid kaloo ilaah marna sheegan kara meelna inaanu jirin rasuulkii mudnaa mawlow soo dirtee xaqa muujiyee muumikana bushriya masaawaad u siday gaalkana mudug mudug maadugiyo digniintii mug weyn mahlakada u waday inuu maxamed yahay ayaan mawla qiray waa mahadnaq maansadaasi intaasay mubaaragoyn ugu koobantay wagaag mahadnaqa eba waa kuleshay aada u muhiima oo bilow iyo dhammaadba ku haboon bal hadda aynu galno maansada somaliland aad oo magac dartay oo ah maanse aada mug weyn mubaariga wallaahi mu-aansadan xiise badan bay igu leeday aniga gaar ahaan runtii waxaan ahay dadka kulley aad iyo aad u jecel wadankiisa somaliland markii la magacaabay ee ay ku dhawaaqday jamhuuriyadda inay lasoo noqotay xoriyadeedii burca kaga dhawaaqday ayaan mubaarigow si xamaadaysan xamaasadii ku jirto ayuu gabaygan aanu tiri gabaygani waa gabay duca ah ducadaasi mubaarigow 99% mawla waa iga aqbalay waxaan odhanayaa mid baa maqan oo waa midhkuna waa aqoonsiga aqoonsigaana ilaahay baan ka rajaynayaa sida ugu dhaqsaha badan inay golaha ammaanka ay ka mid noqoto waxay maansadu u qaybsan tahay 3 qaybood qayb su-aashii aada i weydiisay ahayd abwaan maxamuud waa kuma ayaan kaga jawaabayaa oo maxamuud sida uu yahay cidda uu raaco iyo halku kasoo jeedo buu tilmaamaya meelina waa dhexda oo waa obocda iyo ujeedada gabayga oo waa ducadii inuu dalku yeesho ciidamo adag inuu boliis adag yeesho inay walaalo noqdaan in ilaahay mushkiladda xareer mariyo in siyaasiyiinteenna alle isfahansiiyo in isagaa weyne subxaana watacaala ee ummadda reer somalilan uu ka dhigo ummad walaalo ah oo markaasi uu ku wada tilmaamayo dhammaan wixii loo baahnaaye agabka ah waxaan xasuusnay oo mubaarigow caqligayga ku sugan markii aynu soo galnay dadka 1991 hargeysi may lahayn meel lagu hoydo waxaa duysanaa dhulka oo dhan xataa aqalad huruuf may lahayn xagga isgaarsiinta marka laga hadlayo isgaarsiinta waxaa loo tegi jiray dowladaha inala jaarka ah baalkan fooniya leedhaaba la garaaci jiray oo u ahaa hadab ducaday ku jirtaayeen ilaahay ugu yeedhay isgaarsiin sarreyso casri lagu sargooyey isan cadow dambeysay ilaahay waa aqbalay
aad iyo aad markaa maansadaas waa maansadaas magaceedana dalkan u bixiyay Somaliland baa la yiraahdaa halka ugu dambeysa waxay ka tilmaamaysaa oo ay noo sheegaysaa inaani cidnaba aanay calool xumo u haynin ummad reer Somaliland just ay jeceshay walaalada dadka Soomaaliyeed inay kula dhaqanto si walaalnimo ah si wanaagsan oo walaalnimo ah qofkii Soomaaliland imanaya maal gashanayaana uu yahay qof Soomaaliland aqoonsan dadka Soomaaliland jecel oo aan laga xigin ayuu markaas tilmaamaysaa waa sida ay maansadu inoo tilmaantay waxay ka bilowday marka waxa mubaarigaan in hadalkayga anoo maansada bilaabi doono ku soo xiraya bisinkay ka bilaabmaysa bismillaahirrahmaanirrahiim baan ka bilaabay magacyada ilaahay qaar ka midna waan ku dhameeyay bismillaahirrahmaanirrahiim waxay tiri binsi kuba sad weeyo saldhig baraka weeyi wax kasto la sarayaba haddaan seeska lagu dhigin sarmadeeda lagu furin wuxuunbaa ka siiyo uga dhiman sansaanka aniguna sidaas wuxuunbaa ka siiyo uga dhiman sansaanke aniguna sidaasan bismillaahi sawtkay salka maansadayda iyo ducadeeda seeskeed ku bilaabay sadarada sifa kalena waxay tahay waxaan ahay dhal sheekh iyo salaadiinta diintiyo siiradii islaamka iyo kasoo jeeda culimo samaaniyo wanaag jecel kasin dhira wax daranayo saaqidnimo wax dhalin kara sifa faala khayr daran nabadoo sugnaatiyo waxaan saadiyaa khayr manhajku sareeyuhu suubana rasuulkeen waxyi uu ku siiyiyo saxanow quraanka sidriga iigu jira oo aadamaan gafseegina uma dhaco si dalag fudud dadna wada si maahe ninkan saxal ku dhicine suuriya leexsan marine salaadaha xiriirshe saaxiyo wadaniye qaladkiisa saxa ee nafta seetada u goyin dadkiisuna u simayo aan ku salin qabiil iyo sumadaha ardaayada siraadkii islaamkiyo qarannimo sarraysiyo sinjigaan lahaaye Soomaalilaannimo ku salaxa amuura saaxiibkii weeyoon socod kula lamaanahay sakhina eeb weeye waa caadil sara oo suuriyadiisu weynto deeqdiisu saxanto ruuxa sacabka hoos dhiga kama xidhe sidkiisu saan cadaalo gaalu siyaa arsaaqo sakhi weeye mawle waxaan saaka leeyahay rabbigeen su'aasho aan samad baryanayaa duca sama u jeediyo saadaalin wacan oo wanaag suubinayse ha ajiiba saatire sawtka ii mideeyo aamiin aamiin sara u wada dhaha saatiro wallahayow ali saatirayow markay dunidu saxalkiyo dhibku ay sinaatee saxariir adoomuhu seema adag muquuraan iyo siban xumaadada soomaalhaad colaadiyo abaaruhu silmaane ruuxna ruux salaamine taageerada cid siisiyo meelu sulaysta garanayn inay sara kacaano saatirkood xasuustaan sifadooda weeye sifa aadam weeye kugu simay dhawaaqee ducadaydan saaka ah aqbalkeeda nagu soor saatirow allahayow adigaa sarreeya samad iyo arlada leh uumiyaha sameeyey salka dunida taagay subxaanoo quduusa subxaano quduuso ehelkeeda samadiya malaa'ig salaada leh amarkaa sugaayo saxar cudur lahayno bar sujuudsan yiino sufuuf kala rukuuciyo ictidaalka sare iyo ay la suursan yiino muuminiin ku suuban cibaadada salkeedo sunni nebiga raacdo salaadana u taagan subaxiya habeenku gudanaayo soonko samaynaayo khayrko sadaqadi ku daahayn salligii rasuulka iyo saatirow tasbiixda si kan qura ka tegi karin adigaa sameeyo mugdigii ka saaro ku riday siraadkee saatirow allahayo gudaha dhigaystayaal inta aan ku soo gabagabeynaya barnaamijkan ee fanka iyo suugaanta intaan barnaamijka labaad ku kulmi doono ee maxamuud macalin aadan cali hadii ay boor raali ka noqdo waa farsamada nimca baashe assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh